بسم الله الرحمن الرحيم حبين ونايسن داود يالك سو دوادا وركا عاوة تلفزيون كي اتش بي ان قدوبة داني دي كوغهينا وحاكمي دا راعي سدحاد محابيستا اسوي دارسان ايان حماسي اسرائيل ايا عاوة اللي اسوي دارسدي قولها وزيرادة اسرائيل ايا اميكا كلان وحي كليهين سيد اللوكر لنها حبت جوجينتا افرت مالموضع ايا يكون شيئين حماسي اسرائيل او كويق مالينمدا بريع diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa lagu soo waramayaa inay duqeyeen magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria. Warbaahinta Syria ayaa sheegaysa in laga hortagay weerarkaasi. Houthiinta ayaa la sheegay inay qabsadeen markab kale oo laga leeyahay Israa'il. Warkan iyo wariyaha macluumaadka ugu dambeeyay iyo falanqeyntii ayaynu barnaamijka idinku soo gudbinaynaa. معهدك ابن العباس تربيض أوبط كي تحفيد كي قرآن كي تعلين تدين تينا يتوسين ته آدابت المها وحاتو سوغه ليسا معهدك ابن العباس ابن العباس وحالك داتكو آي تغين اي آدوغونا بالتجابي وإلمها تو سوغوكين معهد ابن العباس لتحفيد القرآن وعلومه لما أمد الصوماليات غارهانا كوا كنا الغربها اي دانينا يبرشاد علوم تشريع عدى إسلامك قيبه هذا كالدوان معهدك ابن العباس وحاو أسو كرديي قيب عصب وانلينا وحنا كمدا علوم تشريع عدى وإلى لح قيبوضة برشادة أف صوماليقة إيا عربية قرائك كريمك داد كواوين يا عرور طبا كسيحيد عربك روح عدكتاي هادا كور هيقاد عربيقة او المها سفي عن لوفة هنسين دونو إن شاء الله يا علوم تكاليه او قراءك كريمك هادا موحي يفافا هنا او انتا دير وحا أتكال حريرتا نمبر هذا كموغضا هرطابا محمد عدو برامج كسكسو دوي ايا قادك كتيرا محمد عاو محا اقوى وين قضا بدا وراركا مركب كوا شدارك قادا ومري حيبتا مقالة عدن دالك يمن ايا وحا قبصدي حوتيين تا وحا ردي سدحاد ايا تضوات كان لعدا كدب مركي ايدي مدى ملتريق يمن الشاقين دقنين كجيديين ان اي حوكو قبصان دونان ولكن بتي اسرائيل لقلي هاي بداها ودنك يمن مريسا والباهين تا ايا سدوك على كوار رميسا ان dadka weerarka qaaday ee qabsadeen markabka la magacbaxay Central Park Vessel oo ay maamusho shirkad Zodiac liirado dalka Britain fadhigeedu yahay waxaana la sheegayaa sida laga soo xiganayo wargeyska Harrods liirado Israa'il ka soo baxa in markabkaasi uu leeyahay nin ganacsada ah oo Israa'ili ah oo liirado Yael Ofer waxaana uu ka tagay baa leeyahay magaalada waxa uu ka tagay dalka Morocco wuxuuna ka gudbay gacanka Suez bishan November 2020keeda waxaana la sheegayaa inuu Sharmasheekh maray bisha 2020keeda haddana inuu gacanta ugu jiro ciidamada Yemen warbaahinta Suuriya ayaa idan dhankeeda sheegaysa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'il ay weerar ku qaadeen gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Damashq waxa sidoo kale raadiya ay dawladdu leedahay oo la yiraahdo raadiya Hasham oo ku waramay in la duqeyay garoonka diyaaradaha iyo bartilmaameedyo kale hase ahaatee wax faahfaahin laga ma bixin waxyeelada ka dhacday weerarkaasi duqeynta ah waxaa sidoo kale ayada wararta ku jirta in Falastiiniyiinta Hamas in ay sii daayeen maxaabiis kale oo raaci saddexaad ah oo ay ka haysteen Israa'il waana sidii ku xusnayd heshiiska Hamas iyo Israa'il dhexmaray liiska dadka la sii daayay oo ay gudiga maxaabiista Falastiiniyiinta soo saareen lagu sheegay in uu ka koobnaa caruur gaaraysa 39 waxaa sidoo kale la sheegayaa 21 caruur inay kasoo jeedaan magaalada Qudus midna inuu kasoo jeedaa Rafah inta kale ay ka soo jeedaan deegaanka kala duwan oo ka mid ah daanta galbeed madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegaya in gabar cunug afar jir ah ama gabar afar jir ah oo maxaabiis loo haystay wariyado Abigail Eden in ay Hamas sii daayeen waxaa sidoo kale la sii daayay haweeney 45 jir ah oo Mareykanka soo jeeda maxaabiista kale oo Mareykankana waxa uu sheegay in la sii dayn doono hay'adda lanqeyrta casiga caalamiga ayaa sheegtay inay ku guuleysatay in ay wareejiso 17 qof
محابيست إسرائيل هيد غزة لجسوداي بيان أيسو صارين أيكوشيجين إن أي سن كقب قاعدن وده هذا الذي يلقو جاري إن محابيست لكلو دركسدو حسا هاتيم أدام عدين عشان حاذيهين إن أي قب كأهين كلو رجنتا رئيس وزراء إسرائيل بنجامين نتنياهو أي تجي مجال هذا غزة إلى يوحي قدم بيد قال كإسرائيل حماس وده حيا وحاولنا أذكرتي سو شيء إن إسرائيل يسوي وده يسوي ده قال كإلى أنت كقولين يسوي وأمريكا يقول رئيس وزراء إسرائيل تجو غزة إلى أنت إسرائيل أي كبح هذه لابد يكون يشنتي مرنك غزة بقشرنا يا لو شيء جاي تاي مد تاريخيا وحنا علم دونا مجرت ولي يعني أنت لابق قادنا awoodi waan leenahay wiiri een waxaan naga go'an inaan gaarno hadafka dagaalkan aan ka leenahay guuleysanana dhanka kale channel ama television laga leeyahay Israa'il oo liraado channel 12aad ayaa waxa uu sheegayaa in gudiga dagaalka Israa'il ay kulmayaan caawisay oo wada xajoodaan inay suurgal tahay in la kordhiyo xabad joojinta u dhaxeysa Israa'il iyo Hamas waxaana la filayaa in maxabiista raacdi raac kale in la siidaayo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa asna waxa uu shaaca ka qaaday inay suuragal tahay in la kordhiyo xabad joojinta bini'aadnimada loo qabtay ee ku meel gaarka ah u dhaxaysa Israa'il iyo ururka Hamas haasiyo wararka ku jirta in golaha muslimiintu ilayeen dalka Mareykanka jira ee ilaada KR in ay bixinayaan lacag gaar ah 10,000 oo abaal marin ah hadii macluumaad la helo lagu soo xirxirayo dadkii ka dambeeyay toogashada lala beegsaday saddex dhalinyaro ah oo jaamacad ka dhiganayay waddanka Mareykanka Kerr ayaa waxa ay sheegaysaa in ay ka dalbanayso xukuumadda iyo dawladaha kale ee gobolada inay xil iska saaraan sidii baaritaan ku sameyn lahaayeen sababaha keentay dilka dhalinyaradaasi ka dhanka hay'ad ka shaqeysa maxabiista falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa in tiradii ugu badnayd ee maxabiisa laga xiray magaalada Hebron ee ku taala daanta galbeed sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen 120 dumar ah ayaa ka mid ah maxabiista la xirxiray ilaa ay inta Israa'il ay weerar ku qaaday Gaza 145 dadka la xirxiray ayaa waxaa lagu sheegay ilaa October dabiyaaqadeedii waxaa sidoo kale la sheegayaa in tirada aan la heynin bisha November 11 suxufi 14 suxufi ayaa la xiray 29 kamid ah wali xabsiga Israa'il ayay ku jiraan 1624 maxabiisa ayaa waraaqo lagu soo xiray la soo saaray qaarna la soo cusboonaysiiyay 6 maxabiisa oo falastiiniyiin ayaa xabsiyada Israa'il ku dhintay waxaana muuqata baa leeyahay in ayadana ay mudaharaadyo fara badan ay ka dhacayaan dalalka Carabta qaar iyo wadamada reer galbeedka oo lagu taageerayo falastiiniyiinta laguna cambaareynayo weerarka Israa'il ee ku qaaday marinka Gaza mudaharaadyada meelaha ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah dalka Morocco waxaa sidoo kale ay dadkaasi ka cawdeen oo ay cabasho ka muujiyeen in xiriir caadi la leeyahay Israa'il waxaa sidoo kale iyadana mudaharaadyada ay ka dhaceen magaalada Milan magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Talyaaniga waxaana la sheegayaa in ay tahay asbuucii todobaad mudaharaad lagu qabto magaaladaasi Milan ee falastiiniyiinta lagu taageerayo magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa iyadana mudaharaad la isugu soo baxay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa mudaharaad weyn ka dhacay iyadana waxaa sidoo kale mudaharaad oo ka dhacay magaalada Geneva gaar ahaan xarunta gudiga caalamiga ah ee qaramada midoobay ee arrimaha xuquuqda aadanaha xafiiska ay ku leeyihiin dalka Switzerland waxaa sidoo kale mudaharaad ka dhacay magaalada London gaar ahaan fagaaraha weyn ee loo yaqaan Trafalgar Square ee ku yaala bartamaha magaalada London waxaad moodaa mudaharaadyadii wali inay socdaan aadka loogu taageeray dadka Falastiiniinta loogana cabanayo xadgudubyada loo geystay iyo dilka dadka rayidka Falastiiniinta iyo agabyada dadka rayidka isbitaalada iskuulada iyo waxyaabaha la midka waa gartay
waa yaa maxamed aan qaybta falqaynta aan u gudbi doonaa wixii warar soo kordhina daawadayaasha waa la socodsiin doonaa aan ku bilowno aan arinta markabkan labaad ee ay qabsadeen xuutiyiinta maanta waxay ku ekeyd aan ahad waqtigii mareykanka u qabtay hadii aysan sii deyn markabkii hore ee Galaxy Leader inuu weerar doono xuutiyiinta laakiin dhigba jalo qoba siin oo markab kale qabsadeen Israa'il laga leeyahay wali markabkan waxa la leeyahay ninka ugu hantida badan Israa'iliinta ayaa iska leh waxaan la leeyahay shirkadda maamusha markabkan 128 markab ee maamusha waa shirkadda ugu ballaaran caalamka ee maraakiibta maxay ka macna tahay arintan ee bab mandab waxa uu ka mid yahay goobaha ugu xasaasan oo ay maraan badeecadaha ugu badan ama shidaal ha noqoto ama ha noqoto agab kale iyo badeecada kale inta amarka la yiraado xuutiyiinta si cad ayay u sheegeen in falastiiniyiinta ay barbar taagan yihiin digniin ayuuna bixiyay عبد مالك الحوتي مركي وهذا الكوجيدني إذا مديسة أو يري إسرائيل مراكب تيدا ملك استانكو جاري كرنو أدي أي بدل إنه كسر حد جدبان إيه ملك استانكو جاري كرنو إن أنتيك صندونو وحنا موقتا بلنغات كي وجيدي إن وفوري دورد مريكن كا أدا هذا الكان كسر بحياة إيه وقتها كمان دمبيستا waxa laga yaabaa in ay ballaariso dagaalka sababtoo ah xuutiyiinta uma muuqato inay Mareykanka baqayaan ama ka gabanayaan ilaa iyo hadda xaaladaha dhexmaray Mareykanka iyo xuutiyiinta waxa weeye diyaarad wax basaasta oo ugu qaalisan oo Mareykanku leeyahay ayaa xuutiyiinta soo rideen gantaalo ay xuutiyiinta ku ridayeen magaalooyin kamida kuwa Israa'il ayaa waxa toogtay oo soo riday maraakiib dagaal oo Mareykanku leeyahay waxaana muuqata in aan ka dhirsugno waxa uu Mareykanku yeeli doono laakiin hadda sida aan ka arkayno falka ay ku dhaqaaqday xukuumadda Yemen inay tahay mid aan dhagjag jalaq u siinin awaamirta iyo handadaada Mareykanka soo baxaysa tan kale iyadana xusuudda mudan ayaa waxay tahay xabad joojintii la isla gaaray إسرائيل حماس بني آدم نمد الله قبطي إن قصينين يمن أو أي دقيسي أفريلا تنكسا أي لصور دافي مغالا دا إليت أو أي وحييل وقيستي أقب أي إسرائيل لا دهي وحانا موغتا إن وراركا كسو بحيدونا مرينكا باب مندب إن في رقار ويرانينو مداما مرينكا سي ويهام مرين آد إي آد مشغول واه waxa ajeeba sida ay macluumaadka ku helayaan iyo sida ay sahalka ah ay maraakiibtaas ku qabsanayaan iyo xirfadooda militaryga iyo xagga gantaalada iyo xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay isticmaalayaan ay yihiin kuwa aad moodo inay khatar ku yihiin badda militaryga badda Bab Mandab oo ah bad aad u kooban oo lagu qiyaasay balaciida in uu yahay marka ay mareyso Yemen agteeda ilaa iyo 30 kilometer marka laga fogaado oo dhinaca la aado gacanka Suez in uu 200 oo mitir noqonayo balac badda dhinaca marka loo soo gudbo Aden iyo Soomaaliya u dhaxaysan inuu ballaarinayo meesha yarta ee koobabinta buluugta buluugga ay ku taalo weeye goobta aadka xasaasiga waa maraakiibtaasi laga ugaarsanayo way hay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga waxay tabinaysaa in wada hadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo diggiisa dalka Iran Ibrahim Raisi waxaana la sheegay in laga wada hadlay sidii looga hortagi lahaa in Israa'il sii wado weerarada sharci darrada ah ee ay ku wado Mareyka Gaza isla markaasna ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo sii xaqiijin lahaa heshiis buuxa iyo xal nabadeed oo dhameystiran. Waa hagaag aan ku socono arintan ku saabsan golaha wasiirada Israa'il kulanka ay leeyihiin ee ay leeyihiin waxaanu kaga fakareynaa inaynu kordhino xabad joojinta. Madaxweynaha Mareykankana sidaas uu leeyahay Joe Biden waa rajeynayaa in la sii kordhiyo. In la sii kordhiyo xabad joojinta maxay macnaha oo samaynaysaa Maxamed? Iyadoo ciidanka Israa'il ay joogaan Mareyka Gaza. Israa'il wararka soo baxaya handadaada u badan ee isdhaafaya oo ay ka mid tahay ra'iisul wasaaraha inuu sheegayo in hadafkii ahaa in uu adkaanayo in uu wali sii wado
إن هذانا أو صباح هي ور الحريرة نقوله هذا وكل ما يو كيف كريان إن حب جوجين تلكرديو وحموقتا إن عدة قوانك جاريسا هذا كان جيدين إيسا مركي هران الرالك أهيد إن أدقال كاني أي إسرائيل سي ودو سيدا أي أوليقيان تاقير ياشا أما كاترسان أدوبادا لاتك إسكا عابنتا ودا وحي غورت أسوريان مريكنكا وحانا موقتا مريكنك وي عدة عدة لقد درسوا إيو إنو أريمهاني لما يسترق لنك مريكنك لفتركيسا waxaa socda warar ka soo baxaya oo dawladda Mareykanka cadaadis lagu saarayo in aynan taageerin xad gudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha marka laga gudbo in maamulka Mareykanka uu qayb ka noqday burburinta loo geystay dadka Falastiiniyiinta ah kadib markii uu agab military oo khatar ah u gacan geliyay Israa'il waxa ayadana isoo taraysa oo soo noqnoqonaysa marka la fiiriyo Israa'il waxa ay ka geysatay Mareykanka Gaza waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay midii ugu xumeyd taariikhda ee magaalo weerar lagu qaado inta la ogsoon yahay magaalo aan hubaysnayn oo dad rayid ku nool yihiin oo go'doonka ahayd caalamka intiisa kale muddo 17 sanadooda in si axmaqnimo ah oo arxan dara ah loo duqeyo oo in ka badan 40,000 oo gantaal lala dhaco baaruud lagu sheegay lagu qarxiyo in ay tahay wax had gudub ku ah xuquuqda aasaasiga ah ee bini'aadamnimada waxaana muuqata in aan arintan isaga daba hari doonin way yahay sidoo kale wararka waxa kamida imikana soo gaaraya Daniel Hagari afayanka ciidamada Israa'il ayaa goor dhaweeyay shir jiraad oo qabtay dabcan wax uu eeg buulayay wixii hadda uu sheegay Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalkaan si wadi doona waxa naga go'an inuu maxabiista inta dhiman soo furana ayuu leeyahay waraw imika wada xajood lagu soo daayay dadkan faraha badan ee kontaka ku dhaw laakiin sida muuqata waxa la leeyahay ilaa iyo hadda arintaasi waa taagan tahay waa hagaag warbaahinta Israa'il qaarkood sida wargeyska iyo Diyot Arnahot waxay leeyihiin haddii xab joojin la sameeyo oo rasmi ah waxay ka macno tahay Hamas inay guuleysatay waxa arkayna sidoo kale wargeyska Haaretz liraado Israa'il ka soo baxa in dawladdu ay lahayd waa wargeys liddi ku ah hawlaha ciidanka ay wadaan sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore Ehud Barak ayaa waxa la yiri waa qaran dumis waa in la soo xiraa kadib markii uu yiri godka ku hoos yaalla istaalka Shifa Israa'il baa dhistay muddo aad u dheer intaysan qasa ka soo bixin khilaaf kan imika taagan oo lilaya xitaa xalana wararkan ku jirtay ra'iisul wasaaraha in la bedel laga yaaba muxuu u yahay uga dhigan yahay Israa'il weerarkan ay wado iyo ciidamadan ay ku soo daabashay Mareykanka Gaza hadalka Ehud Barak ayaa markii hore Xuseyna ee la xiriiray isbitaalka Shifa ee dayactirkiisa Israa'il ayaa ka qayb qaatay Israa'il ayaa markaas maamulaysa Mareykanka Gaza waxayna u isticmaaleen tunnelkaas ay sameeyeen arrimo la xiriira amaanka maadaama kacdoon fara badan oo intifaada ah uu ka socday Mareykanka Gaza inta markii la yiraahdo siyaasadda Israa'il gudaheeda khilaaf ayaa ka jira xagga siyaasiyiinta iyo xagga ciidamada waxaa sidoo kale ayadan soo taraysa in mudaaharaadyo ay dhacayaan looga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha oo la dalbanayo in soo xasilo laguna qaado dambiyo la xiriira musuqmaasuq iyadoo ay jirto in ay wadamo oo Turkiga horseed ka yahay isku dayayaan in ay dambi ku soo ogaan ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'il iyo mas'uuliyiinta militarigiisa waxa iyadana xusid mudan in ka badan 300 oo qareen ah in caalamka oo dhan diiwaan loo furay loo ururiyay oo dacwada ku soo oogay Israa'il waxa horseed ka ah nin qareen ah oo xaruntiisa tahay magaalada Paris ee dalka Faransiiska waxaana moodaa in dabeelsha ay soo urursanayso tan kale xabad joojintan laga shaqeynayo marka laga gudbo Israa'il handadaad ay jeedinayso Hamas waxaad moodaa in sida ay u dhigayaan khabiirada arrimahani la fagura in cid lala heshiinayo heshiiska lala gelayo ee maxaabiista lala bedelanayo waa ururkii lagu sheegay inuu argagixisan yahay aan lala hadlin meesha laga tuuro haddana waxaa muuqata in Hamas ay horseed ka tahay
سيدي فلسطينيين تأي كوهل لايين لمان حقوقاتك أي ليهين كحسن قوانين تعالميك وحي سيدوك رغونا نحن حسدين إني حق ليهين إن عدوغن أن حريست لهين دادكو دي دالكو دي بربروني يمودة دار إن أي أقوان صانينين إسلام مركزنا حقوق أساسيك أي قول عارض يسكسو عشانيان وأنا مركي أقول رئيس التاريخ ذا وأنت فلسطينيين تيس أبابولان أي دقال طب الله قالان إسرائيلين تا دقال كاسنا حد وحمودا إن أو كشفي سيدة أي أنقوشة إسرائيل حسن شيخ حسن نصر الله وسفيني إسرائيل أي كنت المامي إني كنقوشة حبك عارضة حدنا وحموغتا مركي اللي قد بو هذا لذا نسل أفصان يسوق قد بنيان إن فلسطينيين تو أي كنقو عن تاي قارهان حماس إن أي قاران هدفك إليهين وي قرنا ويتو وحا ورباهنت الله اللي مسؤول سلو كترسن أوررك حماس ولقو مقعابو زاهير جابرين وحو اللي هاي بريل لقا بلعابو وحي نديارون هاي ودا حاجود إنان كقلنا سيدين تا رمان محابيستا سوا فقصن قانوك عالمي يو دانها أي ندوني نو إسكا عابنتو أي دوني سو يا حبيت جوجين محل أوران كرا شروده هذا وين نقول كران طبعا واحد شيء جدا لما أقول لكن محل جو قياسي كرا هذا الكلام مركو ليه هاي سوى فقسنا قانون كعالمي جه هي شروده أي كم تهاي حبة جوجين ورك إلى حد أقصون هاي أو ملا كلا دوان كسر دسي وحوي إن محبس تلمان لك لبدي إن شاء الله بدل نعبة إسرائيل محبس أي فلسطينيين تكهيسو سدى هذا القولي جيان حبسيه ده عد فلسطينيين أو كسي جريكة لما أركو دم بكستا إيه وحكستا أغلاي لانكا حماس وحي سيدي نساء أمان محابيس تاهيسو واحد دي ودا حضر لدا سي سهر لو أقبلو لكن حماس أمومو غطو إنه واحد تنازل سمينيسو تنكا لأ وغورت أسران إسرائيل آيا وحي نغنسا حد دي اللي هشين إيو إن حماس إن يلي دونين إن حدود كا أي لو ذاكتو ودن كا مصر رفع لو يغانو إن إسرائيل أي قلقل قيالاتو أرنت أسنو أرن عروس إدى مقع إسرائيل ودى هذا لدى كوغليسا ودى هذا لدى انقر ودين كا إيقى عنت ودى أي قرصون تاي مرنا أي موغتو وامريكن كا بحان موغتا إن مدام إسرائيل أي أقب يو كالما ملتري ومريكن كوليا أي مدب دير كنا لوني سي حد أي موغتو إني دنبيو ووين كوكا شي أو عالم كيو لن وسكولين عيهاي وحانا موغتا سيدا هذا الكلور ديك يو إني أوبادان تاي إن حكومة أي فلسطيني تليهين وعاسمة ديادة قدس تاي سيدا قوانين تعالمي وقبو إن لقلس الدونو وسيدا أي هذا الكلور ديك يان حماس يتاقريا شيد واي هاي إميكو حانا سو قاريا واركن محابيستي فلسطينيين أي إميكو حي سو قارين رام الله بس كان أيا لغو سيدا داوة ديال سيد الجيدان أدبان لو سيد وينيا وليو ماانتو حي كيقد دوان تاي محابيستا وحالي ليه رمانتو دوارك دادكي الربين لسو داي لغو يشيين سادح دومارا كدامان باليري لما أغا سوابت إسرائيل سادح دومار كا أي أغا هاي سحاب سيغا ماانتا لفيلي إن لسو دايو لكن وحالي ليه هاي ماانتا وحالي سو داي وارك صدح دمر أيام دم بالي دتك لقرشيني أري واحد جرت حالي وربعين إسرائيل أيام ما أنت آذوا جهل ليس محمد وخصو قبل جوين إن برنامج كنا وحالي يري محيط هاي بالي رش سببته يعني حبيت جو كنت لين كبو أذين أتكحد جذبتين إسرائيليين ت مركو حير هذين وحنا قبضت لقيها نكبت هذا الحين أنت إن اللي هي حماس أيام سوق جد بس لمان شروذه أو ذيل أيجا أيام وحير ربان سوق جد بنا يي وأنا أقبله مركو النجار وحير لنا حوجا أنا تانكورت منو أنشجنو إني روح أنيرنا لكن ولا جديد ده عن سيدا موقته مركا عدوا البنا واحد لذا وما أنت ورك إنه كجرتي جون بولتون وهرئوها بتريها من يقرن كم من أحمد دونالد ترامب وله وحق جولستي حماس وربعين إسرائيل حتى كله السياسة وإليه مركا أهلنا أنه كلا محيط برضه كوب علينا يعني مركا قلنا بقى شيء أرنت وقرا صارينا حماس دولة معها إسرائيل أو ميليتري له أقب ميليتري أوين له ديارة له تانجية له إذا ما كوماندو صله صدح بقول يكون تنكون كبدا قزق لسي أيها وحا أي معين بدي إن وذا حضر
magacooda inta lagu galo dagaalka laga joojiyo kadib markii la arkay ee konta kii maalmood ku dhawaadka dagaalku u socday in taangiyadooda ay u hoobanayaan si xadhaafa ciidankooda ay dhimanayaan oo xataa wararka qaar kooda la qalqalinayo kamid yihiin mas'uuliyiin sare gaar ahaan dadka dagaalka qayb galay ayaa waxa leeyahay ciidankii komandooska waddanka Israa'iil oo waxa leeyahay waxa kamid ah leeyahay taliyaha ciidanka waday inta marka la yiraahdo Israa'iil wixii ka dambeeyay 7 Oktoobar ma aha Israa'iil tii hore u jirjirtay ee ku fakan jirtay inta dulmiso in ay xirxirto in ay burburiso in ay cuna qabatayso in ay go'doomiso dadka Falastiiniinta in ay guryahooda dumiso in ay deegaano xoog sameeyso in ay beerahooda iyo dhirtooda gurto in ay muqaddasaadkooda oo masaajid Qudus qiimeeya ku xad gudubto waxa muuqanaysa inay noqonayso Israa'iil aan la mid ahayn Israa'iilti hore u jirjirtay waxaana waxa weeye bilow waa dagaalkii ugu horeeyay oo Falastiiniintu taariikhdu ay qaadaan waxaana la isku raacsan yahay marka laga gudbo xanuunka dibka dadka rayidka gaaray iyo dagaalka ahmaqnimada ah ee aan taariikhda hore loogu arag iyo tanajka inta kun kilogram bam ah ee magaaladaas la dhacay iyo sida dadkaas niyadooda bir u tahay labada shacab laba shacab oo isku dhigma ma shacab waxaa lagu sheegaa jubane inay yihiin fulayaal isticmaalaya xoog iyo hub aynan ayagu lahayn oo dibadda looga soo waariday gaar ahaan Mareykanka dadkana waxaad moodaa in ayaga oo cunqabateen muddo dheer lagu hayay waxyaabo yar yar oo ay farsameysteen iyo nidooda birta ah in ay hadda moodid in ay ku soo dabaaleen Israa'iil in ay caalamku intiis kala garwaaqsato inaynan dhibban ahayn ay tahay dhibley dib weyn muddo dheer geysanaysay waxaana cad in ayaamaheeda ay tirsan yihiin sida khabiirada Israa'iil lafirkeeda ay xusayaan maadaama ay dambiyadii ay ku fakin jirtay iyo xuquuqdii iyo qoqobkii ay Falastiiniintu ku hayn jirtay ay meesha ka baxayso Netanyahuna waxa la leeyahay mustaqbalkiisa siyaasadeed Qatar ayuu ku jiraa marka la fiiriyo dambiyada caalamiga ah lagu soo oogayo iyo marka la fiiriyo waddankiisa lafkiisa in lagu haysto musuqmaasuq iyo wax isdaba marin iyo ku takrifo awoodeed waxaana hadda muuqata madaxdii hore uu isku taagayeen waxay leeyihiin taageerayaal aad u culus xisbiyadan xag jirka ah ee soo urursadana waxaad moodaa in waqtigooda uu dhamaanayo ay isku dayayeen in ay meel mariyaan siyaasada guracan oo 8-9 bilood ugu dambeeyay cid walba oo wax garada ee la fagurta arrimaha siyaasadda waa ogeyd in ay Israa'iil ku socoto jid aad moodo inuu yahay jid khatar ku keenay jirtaankeeda wayahay maxamed waa soo gabagabeynayna intaana ka bixin imika war soo dhacay waxa uu sheegayaa Hamas in ay sheegayso inay diyaar u tahay in ay kordhiso heshiiska xabad joojinta kooban ee bani aadantinimo iyagoo arrintaasina imika war ka soo saaray wayahay aad baad u mahadsantahay maxamed daawadayaasheena way mahadsan yihiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN waxaase naga xasuusa daawada haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada shirkad noo dhisayso dhaqso kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaan ka kooban lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid madrasada quraanka supermarket cafeteria ceel biyood wiish u gaar ah kaamirooyinka ammaanka baarkinka gawaarida goobo caruurtu ku ciyaaraan hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar waa mashruuca Imara Heights waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda Private Walk in Clinic haddii aad bukaan tahay ama ehelka bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaanada Yurub ula bareeraan
إلى هاينا كوبوك سيو أي وركان كبوغو برايفت ووك إن كلينيك وحارون رنكا عافيماتكا ugu adeegta dadka degan Yurub iyo UK waxaana ku qabanaysaa dhamaan hawlaha caafimaadka xarunta waxay furan tahay 7 maalmood ee isbuuciba xarunta private walk in clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhamaan laamaha caafimaadka ee dawladda UK sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership ku sahlaya in marka aad doonto dhaqtar aad la kulmi karto wixii faahfaahin oo dheer iyo waxaad kala xiriirtaa telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaga muuqda